waxaan wanaagsan ah daawad idilkiin baa meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalka idin soo gaaraya ku soo dhawaada war waxaynu idiin haynay halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee somali cable waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada warkayga aad ku daawad doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha eritrea ee soomaaliya oo kala seexday heshiis muhiim u ah labada dal ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo sheegay howlgallo ay sameeyeen inay ku dileen xubno ka tirsan al-shabaab wadayaasha mootada ama gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajka ee magaalada muqdisho oo cabasho weyn ka muujiyey go'aankii ka soo baxay taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ee ku aadanaa bandow marka la gaaro xilliga dambe ee habeenkii ugu dambayntiina waxaa daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo hadalhaynta dunida balse marka hore